بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن كل مركة ولا ودن كإن بدن ما كم قرأ أنت عن كم قرأ رنتي عن ودن كرنتي ما كأنت عن مي وحكوا سكرري وحكمد أه يا أنا أركي رنتي ودكم يلون أكسن بهرت مري. الحمد لله رب العالمين، إلهي وينبر واقعي عافي مد والله قبا حويراتي وحوال عنيا. لكن dadka aan inta badan aan arkay waxa jira waxa way oo tabanayaan waxay leeyihiin een tabasho badan ba dadka ka muuqda oo ay leeyihiin xagga wasaarad bana haysa shaqo aan ba jirta yaani waxyaabo badan bay dadku ka cabanayaan runtii waxa leeyahay cabatinkaas wuxuu xumarka ugu horeeyay xil ka saaray xukuumadda inay turto wixii cabatina ee shacabku ay tabayaan inay dowashayada looga baahan yahay haday shaqo abuur tahay iyo haday tahay wasaaradana dadku ay ka cabanayaan ba dadkana waxa loo baahan yahay inay la yimaadaan inay ogaadaan in ayagu wax qabsan karaan waxaanay qabsanin ama aanay gacmahooda kula soo bixinna ama aanay u dhididinna inaanay helaynin inay ogaadaan ban ayagana kula talinayaan talabaad khilaafkii wadahadalladii soomaaliya iyo soomaaliland runtii intii ay socdeen wadahadalladu bilaabmeen soomaaliya iyo soomaaliland waxaad moodaa mar kastaba inay carqaladi ku imanayso wadahadal kasta oo la doonayo in la bilaabo waxaana muhiim ah in la ogaado oo la isweydiiyo halka ay boogtu kaga taalo halka uu nabarku ku yaalo ama halka waxan ay ka dhaqaaqi la'yihiin ee hore looga socon laayahay in la isweydiiyo muhiima ama halka ay ka dhali laaday waxan marka waxaan anugu oolan karaa oo aan u soo jeedinayaa waxa weeyaan meesha waxaa ka maqan biseylnimadii in la wada hadlo ayaa ka maqan baan leeyahay labada dhinacba inay u bisiliyiin marka hore una diyaar yihiin inay wada hadlaan taasaa marka hore qeyrin ku jiraa baan leeyahay oo ka maqan waxaanu soo jeedinayaa xukuumadda soomaaliland aanu soo jeedinayaa inay noqoto wadahadallada marka la gelayo inay talada ballaadhiso oo wadahadallada ay maaragtay wadahadallada taladeeda inay ballaadhiso oo ay ku darto siyaasiyiinta madax dhaqameedka bulshada xisbiyada dhammaantood in ay taladeeda ballaadhiso oo ay u xusho dadka ahlulxalli walcaqdi ah in loo xulo ayaan u soo jeedinayaa xukuumadda soomaaliland soomaaliyana waxaan leeyahay sidaasoo kale looga baahan yahay cid masiirka ummadda ka talisa ama soomaaliya ha noqoto ama soomaaliland be ayaa iyadana looga baahan yahay baan leeyahay inay soo xulaan iyaguna cid ahlulxalli walcaqdi ah runtii waxaan leeyahay muujiya biseyl badan si haddii la kala tegayo iyo haddii la wada joogayaba waxaan leeyahay wada hadalka dan baa ku jirta in la wada hadlaa waxaan leeyahay waxa weeyaan waa lagama maarmaan hadday lagama maarmaan tahayna waxa weeyaan in la helo xalkeeda ayaan aada u soo jeedinaya in la helo ayaan u soo jeedinayaa ta saddexaad ah xoolihii iminka sacuudigu yidhaahdeen waraaqii haloo doonto soomaaliya waxaan arkaa inay arrin siyaasadeed inay tahay baan u arkaa iyo tamadarada soomaaliland had iyo jeer ka muuqata soomaaliland waxaa looga baahan yahay shacab iyo xukuumadba inay raadsadaan waliba siiba xukuumadda inay suuqyo kale u raadiso xoolaha iyo ganacsi balaa hanti waxaynu leenahay badrool baynu leenahay xoolaynu leenahay beeraynu leenahay way buuxa waddankeenu waa qani inay suuqyo badan raadiso oo aanay fadhiisan oo guntiga dhiisha iska dhigto ayaa loo baahan yahy lakiin inay sacuudiga un eegno maaha sacuudiga adar shalatinsikada siinayna waxba may haysan ilaahay ducadii nebi ibrahim ayuu aqbalay subxaanahu wa tacaala waxa weyaan maanta innaga laynoo baahan yahay dadku waa inay fahanto soomaalidu ama soomaaliland inay maanta fahmaan dadka loo baahan yahay maanta inay innaga nahay oo adduunyadu in badan ay kumanaan sana inaga wen yihiin ay soo jireen wadamadoodu way soo mariyeen maanta lakiin kuwa na wadiiyey ceel kaliya daboolka lagama qaadin yacnii waad arkaysaa maanta nimcada durduuraysa waddankeenna waxaan leenahay waddankeenna ha laga faa'iidaysto dadkeennu ha ka baxaan oo hanqaltaaga waddamada kale oo waddankooda ha u jeestaan waxaa soo jeedinayaa kale in khilaafaadka wixii khilaafaad yimaada siba xisaabta mucaaridka asxaabta siyaasadda waxaa wixii khilaafaad yimaada in carqalad iyo burbur inagu keeni kara waxaa leeyahy in laga reebtoonaado oo wadahadal la isugu yimaado oo miiska lagu dhameeyo sidii sunnaba hore inoogu ahaan jirtay ayaan u soo jeedinayaa waxaan leeyahay xisaabta mucaaridka haddii xukuumaddu khaldanto waxaa laydinka baahan yahay toosintooda laakiin haddii ay wanaag iyo horumar horseedo waa inaydan carqalad ku noqonin horumarka ay samaynayso taasaan idin soo jeedinaya xukuumaddana waxaan u soo jeedinaya inay noqoto xukuumad dhexdhexaada oo u cadaalad samaysa shacab iyo asxaaba ayaan u soo jeedinayaa waddankana meel wanaagsan ku hogaamisa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh